dal magdaafa arrimaha ka taagan baraha bulshada maalmaha dambe sida loo isticmaalayo yani xagga qabiilka iyo ka taagan aaladan tiktok maalmaha dambe ku socdo kinki maxaa yani adiga ka aaminsan tahay bal maalmaha dambe waxyaalaha dambe bilowday kulka hor way socon jireen oo tiktok yani kharashaad iyo lacagaad waxyaala waa lagu qaadan jiray lakiin maalmaha dambe waxa isku bedelay qabiil rehebel iyo rehebel horta aan tiktok aad iyo aad undaada saaray aad iyo aad undaada maxaamaxalli jir waa warhashi meel oo madaale oo maanta marka aan galo aan ku qosan xaladaa maxaa arkaya nin dhahayo haddaa dadka caan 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 ay dhahaan remember ligmaha maaaan kale maxaa waay mrkaaaaa tiktole raa samiixa kano xika wax imhaasta maata muge dadka kale soomaalida dhan wada geen kula wax ba iyo m maxaa loo diiday bilaa sabad waxaa keeb ka wada tagtaan horta soomaalida maxaliga aa tiktok u isticmaalaan gaar ahaan soomaalida oo anay ka mid aanahay horta tiktok si qalaal u isticmaasa horta isbuucan intana muxuu noqonba in maxali habiyo daaro dir jin ijaan qabiir meesha la keeno qabiir hala keenay wuxuuba haddana dad qaar oo social media caankee ayaa maxay usii isticmaalayaan si qaldan usii isticmaalayaan lacagaha mahalliidi oo laf wax lagu qaato haddana maxaa loo isticmaalo qabiilqabiilaa loo isticmaalaa so maxaalle qabiilkii aaba maa arkaa tiktok war qabiilkii aaba iso hiilisiina magaa lagu jiraa marka walaalaalo walaalaalo waxyaalaha sida qaladka u isticmaalay social media u isticmaalaysiin iska dhaafa dad qaara dad lacanaa maqlaayo maanta dalkaas dalkaasay tir maanta maxaa lama shiino celiya oon dhicirayo tolkeeda ninkii kale mxuu shiino celiya oon dhicirayo ma iisoo helinaysiino aldhe ma shiino celiya maxaa adu ku dhacaya tol iyo qabiil maxaa u raasiy horta yani horta lifekan beryahan dhan uu soo socday sa waayahan dhan wax oo tiktok ka shidan oo maalmahan dambe tiktok dhaqaalaha laga sameynayo yuu ahaa sa ha ahaadee laakiin weya loo isticmaali jiray weygii loo isticmaali jiray maalmaha waa laga tegay waxay tagtay rehebel iyo rehebel a tagtay horta yani in qabiil yani qabiil qabiil qofka qabiilkiisa inuu sheegto ama wax dhaho ma mahmo qabyaalada bahashaan haddana sidii loo isticmaalay qabyaalad ahaan loo isticmaalaa maxaa yeelay soomaali qabiil haddartaan wax loo sheegayo maaha oo qabiilkii weligeed soddonki sano ugu dambeysay qabiilay ku dhex jirtay waxaa dhinaca ka taagnaa dhalinyarada ee dhalinyarada inta badanna qabiil ma isticmaali jirin dhalinyarada inta badanna hadda qabiil saasu ma isticmaali jirin oo wax way ku yaraayeen laakiin maalmahan hadda tiktok yaa wuxuu noqday wax lagu wado dhalinyaradii oo loo isticmaalo yani qabyaaladii maskaxda laga geliyay inkasta soomaaliya qabyaaladda maskaxda ka gashay laakiin haddartaan way kalo oo waxaa lagu wadaa oo qabyaaladii lagu qurxiyey aa la wadaa marka haddartaan kulliiba tiktok uu soo socday wax badan uu soo socday life tiktokna wax badan uu soo socday mar horu jiro laakiin waayahan dambe waxay noqotay yaa tole lacagtaan dadkan oo lacagta bixiyo dadkaa lacagta bixiyo meelo waxaa jiro oo dad oo lacagtaas u baahanaa jiro maalinta qiyaamo ay meel u geli doontaa jirto laakiin hadda maantata lacag ugu reebel yaa reebele lacag uu ku bixiyey kulli warta aniga asiga entertainment iyo waxyaalaha asiga yani asaga uu ku faraxsan yahay ayay la tahay lacagtas u bixeen laakiin dadyaalo badan oo soomaali ah oo maanteeta waxaa laga yaabaa ninkan rehebeltan uu u dagaalamayo waxaa laga yaabaa nin asaga rehebeltiisa ah
rehebel lacag ku bixinaya rehebeltiisa waxaa laga yaabaa qof xanuunsan oo dayacan oo lacag u baahan oo maanta inuu jiraa laga yaabataas han ajar oo u fiican maxaa yeele qabiilkiisa inuu ku bixiyey oo qof qabiilkiisa xanuunsan uu ku bixiyey si wanaagsanna uu ku bixiyeyo qof xanuunsan uu siiyey labadii wax wanaagsan waa siduu yiri laakiin maanta to nin laban oo faraxaysanayo oo jawi dega ku jiro oo maanta isdhahay life oo yani marka qofkan uu life soo gala waa qof oo yani faaji iyo iska faajona qofa lacag soo baahan marka asxaabta aniga yani waxaan ka dhihi lahaa qabyaaladan oo la bedelay oo shaatiga loo geliyey sida qaldan loo bedelay qabyaaladan shaatiga loo geliyey inaga dhaafa lifeka sidii si hor kuwada yaa soomaaliya ee dhaha afadaani haa bedri horta ani ahaan kinka horta lifekaneyto oo lacagta lagu cunayo horta lacag waa lagu isku cun karaa sibmadidaani laakiin lacagta la cunay si qaldan in loo cuno horta mahadi wax mumno waa maanta anaa life ku jiraa anaa life ku jiraa anaa life ku jirnaa sandheeraa lacag ii soo diraan sandheera mku lacag ii soo dira marka ani qofkaas lacag ii soo diraayo markuu ii soo diraayo muxuu dhihi qofkaasit waxaas weydi bedri waxaas waxaas weydi fahmna adiina maxaa lii jiray wax adi sharaf dar kuwen mis adi oo aad jeclayn ayaa ninkaas lacagta usoo dira muxuu wuxuu jeena bedri waxaas waxas weydi wax aad nacban tahay wax oo maxaa lii jira oo habooneyn wax haddaad dhinac adi dhaqan ahaan daa ficnin horta dadka wax iskaraafa walaalaala midaa iskaraafaysin maxaan garasi qofka lacagta inii soo diraayo qofka wuxuu weydiiya nidho weydiin iskaraafa qofkan wuxuu nacabiya horta ayuu kar ola mar dhib ku mesh ola yani ma ahan laazim inaad ka jawaabtid maahan inta badan waa ka boodikardiidan dadka inta badanna way diidaan oo qofkii oo yani personalitigiisa oo attack lagu sameynaydiidaan qofka isii wax daa weydis uu diido waxna garta muuta laakiin qof hadal uu rabin in social media loo geliyo loo rabin ayaa meelaha laga soo maqla mis qofkan lacagta soo diraa qofkan ay wadan ninkaas waxas waxsu nacbiyan weydi social media soo ugasho marka adi wax social media u diidaysa in lagu soo geli maaha hadda maan hore maali jirin maxaa ku jiran ukaramaala iyo kukala ku jiran gabar uu fura maxaadii jiray ayuu soo qaatay oo dhahay maxaadii jiray ninkaneto saan waay naagtada saane ninka naagta ufa mesha hakiina horta waxyaalahaas yani ani hadda maanteeto maxaa maanteeto meesha usoo fadhiista waxyaalaha ayaga isweydiinayaan waa meeshooda anaga afurta maya horta maya isgoorta midaa ku sheega waxyaalaha adiga ay isweydiinayaan waa meeshooda weligeedna tiktok markuu lifekan bilowday ilaa haddartaana su-aalo waa la isweydiin jiray taas ayaga u taalla taas qofku waxa uu yahay iyo wixii la weydiiyey asaga suu uga jawaabi lahay oga taallaa laakiin qofka markay asaga ka legaystahay wax uu doono ka dhihi karaa laakiin inay bahasha qabyaalata ani bahasha waxaan diidanahay life waxba ka looma soo jiray weligeedna su-aalahaas noocaasoo kale waa la isweydiin jiray waxaas dhanna waa la isdhex mari jiray waa la isdhex ogti jiray laakiin muhiimadda aniga maantayta meesha usoo fadhiistay yani waxa waaye qabyaalada weygan loo isticmaalaya maalmaha dambe labada maalin saddexda maalin ugu dambeysay adi weyga ugu dambe adi weyga ma iskale weyga ugu dambeeyey waxaa loo isticmaalaya oo qabyaalada maxaa yeele soomaali qabiil iyo qabyaalad yani looma sheegayo maya looma sheegayo ka dambeyaan soddon sano ay soomaaliya dartaan duurkan iyo qalaasaan iyo dhibkan iyo rafaadkan aan duur uu kala jirno waa uun qabyaalad awoodeeda uu kala jirnaa ini marka tii hore aan soo dhaafnay in haddana shaatinta loo geliyo mid cusub nooloo keeno oo haddana ee dhalinyarada ka bilaabato baasha laakiin weygan oo su-aalo la isweydiinayo wax walbaa la isweydiiyo tiktok maalinka life bilowday ilaa dadka waa la isweydiin jiray wixii qofkan asaga haddii su-aal qaldan la weydiiyo asaga personalitygiisa qalad ku adii la weydiiyo hadduu ka jawaabo asaa ka jawaabay taasasaa ka jawaabay hadduu ka jawaabin oo ma ka jawaabay u dhahana asaga ku taallaa